وأرن حارانا وأرن بيها إن بلا شكوى الله هيد ومع ذلك هذا صارت هندرين بتجليدنا إلا عك الله يقصي قاضي حو الشعب كو أقبل أيانا ما عداد السياسة ديد ومقالة بور من الله صوب راري والحكومة دو كسارة يسو ina dhisbeysa uma qaane xukuumadda hadda taladaysi wasiiradaas wadadaasna wadooyin kugu xun bay kamid tahay waxaan leeyahay war wadada haday dhameystirin dadka u sheega dhaga xaal dhigayna waa xilligi ololaha reer awdalo codkiina meel kaliya sanadkan mariya xisbiga mucaaradka ee wadaniga Soomaaliland iyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi ku eedeeyay in ay khilkhil gelisay sugidda amniga magaalada Boorama gudoomiyaha xisbiga wadaniga ee gobolka awdal mudane Roble Muuse Xuush oo maanta la hadlay telefishinka CBA ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay shirkad la sheegay in xukuumaddu ay ruqsad u siisay in ay sugto amniga magaalada Boorama waxa jirta waa arrin ka qaylisiisay Boorama iyo gaarkeeda sida wararka ku heleenana waxa ruqsadda siiyay oo iyaguna noo sheegay shirkadda weelsame masuuliyiinteda ay TV-da ka sheegeen in ay security-ga ay soo geeyeen magaalada Boorama oo ruqsad loo soo siiyay arintaas waa arin aad isla dhaxmarayo waa arin dad badan ay ka hadleen waa arin wajiyo badan yeelatay run ahaantii waxaan aragnaa ka xisbiga wadani ahaan arintaas inayna ahayn arin ay u baahan tahay dadweynaha degmada Boorama iyo magaalada Boorama arin run ahaantii baahi loo qabo aynan ahayn arin khaladan ay tahay waana ka soo horjeednaa bulshaduna way ka qaylisay shacabka inaan la dareen noqonayna waa shacabku iyaga go'aamiya wax kasta tabaahi alla baahi loo qabo in maanta ka bani lagu wareejiyo oo loo sameeyo security-ga magaalada ka bani loo sameeyo dadka dulsaar iyo lacaga khalad oo xaraana la saaray run ahaantii waa arin ay u bareedhay xukuumadda hadda talada haysay mas'uuliyiinteeda gobolkana wali ay ka gaabsanayaan sida bara saabku inuu cadeeyo shacabka waxa ka dambeeyay iyo ujeedada laga leeyahay in shacabka loo iftiimiyo iyo baahida keenta waxaan ognahay hantida kaliya ee leenahay ree awdal markay noqoto in isku waafaqsanahay anu arintaa waxaan u arkaa arin sumcada lagu dilayo magaalada Boorama iyo nabadgelyada taala sumcad dil tan maxaan ku raadaa ay ka dambeeyaan siyaasadeed arintaasina arin ay u bareedeen من حكومته أي برادة هاي وجدد أي كل يهين أنا ما فهمين لكن إسوا ضدوبه أرن تاس أرن لا أقبل كرو ما شعب كنا أقبل كرانا ما أها أرن أن شعب كبر ما يقول يهين ما أها وأنا سمع دل يم جع دل لولا برادة قبل كأوضل يم جال ده بور ما كل يوحي كذب بيانه وسك صبح و أرن كرا أنا يعني أو أركا أرن تاس marka laga tago xagga maxaan ku raadiyay culayska dhaqaale ee loola bareeray shacabka ee aan wax bixiyaa biyahan bixiyaa lacagtooda waxaan bixiyaa waxbarashada waxaan bixiyaa nadaafadaydaana bixiyaa waxaan bixiyaa caafimaadkayga ومع ذلك waxaan kaloo bixiyaa cashuurta in intaaba laygu adeegayahay oo shacabka in lagu adeegayahay inta بيها أن بحيل العكتو ده سيل استجس بس يصارن الدوية ده لما أرق أو مان مقل بيو قفك بيها إنه بلا شيء كهلا ده إن سيل استجس لس يصارو أو متير كيوب كست عشور لدول صارو أم بير ستة أنا بحيو بيها نوع لفاي وعب شعب كبير ومع بان وأرن حارانة وأرن بيها إنه بلا شيء كهلا هيد ومع ذلك هذا صارت هندرين بتجليدنا إن العكرة اللي يقصي قاضي وحو الشعب كأقبل أيانا ماها wax looga fadhiina maaha waana cadaadi siyaasadeed oo magaalada Boorama loo soo bareeray oo xukuumadu ku saareyso oo in dadku ay dhibaatoodaan loo soo bareeray weyn dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka awdal wuxuu dhaliilay safarka ay ku marayaan deegaanooyinka hoos yimaada gobolka awdal xilsidayaasha xukuumadda ku matala gobolka awdal waxaana uu ku eedeeyay horta waan arkayay gobolka awdal wixii ka soo jeeday ee digreeta madaxweyne ku magacaaban ama wasiir ha noqoto ama agaasime ha noqoto ama maareeye ha noqoto inay ku dhanaayeen magaalada Boorama habeenadan weliba ay isqaybiyeen oo afarta degmo ee waaweyn ee degmo doorasho ee
gobolka awdalka ka kooban yahay sida Seylac lug haya Bakii iyo degmada Buurama isku qaybiyeen waxay u sheegayaan inuu ma qaani shaqada ay hayaan shaqadii ay u xil saarnaayeen ee saxda idmah ee guusiirada ay ku matalayeen deegaamadan waxaanu leenahay dalkeenu shuruuc u leeyahay hay'aduhu waxay kala leeyihiin shaqo ay kala leeyihiin waxa igu maqaala inay dadka u sheegayeen sida ay meelo badan ka shaqeeyaan isdiwaan geliya hay'adii doorashada ee dalkan u xisaarnayd diwaan gelinta iyo doorashooyinka iyo shaqooyinkani waa su'aasha aan is weydiinayo xukuumadu ma waxay haysaa shaqada hay'ada doorashooyinka shacabka Soomaaliya ma taa weydiinaya xukuumadu laakiin waxay haysaa shaqadii hay'ada doorashooyinka saacadan gobolka awdal tuulo kasta isdiwaan geliya ka socota war arin khalad oo arin maxaan ku dhadeeyay ana waqtigeedina gaarin kolka ay noo sheegaan lehaydana ay noo dhaxayse kolka ay dadka isdiwaan geliyay hay'ada doorashooyinku iyo dabixi kartiin laakiin waxaan u maleeynaa wasiiradani dambalaha madaxtooyada laga soo amray oo looga soo sheegay dadkii ni soo wacyigeliyo soo diwaan geliya aan wali ma hayo warkaas maanta tuulo walba yaacayaan oo kuwa degmo walba ordaye u tagay dadkii macna alla macna ay sameeyneysa iyo dadkii wax alla waxay u sidaan ay ku oranayaan ma jirto oo aan wad ognahay laakiin waxaan la yaabanahay shalay wada la dhagax dhigay 300 km wasiiradii maxay noo sheegeen inoo ma sheegin wadada inay xukuumadu dhisayso budgetkeedii lahayo 300 ka bal calaaqo la aman dhageysanay inoo ma sheegin oo dhameystirayna ma wada waxay noola yimaadeen madaxweynuhu wuxuu nagu yiri wadadaas intay doonaha qaadatay waxaan doonayaa in la dhameeyo waxaan doonayaa ma madaxweynuhu wuxuu amar nagu soo siiyay in wadada la dhisay nagu moodan anu wadada Bakii inay dhismeyso uma aqaane xukuumadda hadda taladaysa iyo wasiiradaas iyo madaxweynuhu inay wadada 300 km inay raa wadada la dhisayaan anu ma aaminsaniye cagafta la keenay ee waaweyn iyo ciidda lagu guray ee waaweyn ee qalaabida la keenay anu wadada 300 km ay dhameystirayaan ma aaminsan in kasta waxa qulayna in la dhameystiro wadadaasna waa wadooyinka ugu xun bay ka mid tahay waxaan leeyahay war wadada haday dhameystirin dadka u sheega lacagta ayay safe children ay bixinaysaa waxba kolba xaflada ugu qabanin oo hadaba yaacinay dhaga xaal la dhigayna waa xilligi ololaha reer awdalow codkiina meel kaliya sanadkan mariya Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo telefishinka CBA Buurama. واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها